dabcan wanaagsan daawadayaal saaxiibyaal meel walba aad joogtaan ku soo dhawaada mar kale iyo falanqeyn ku saabsan gudahan caalamka waa 5ta bisha Febraayo 2024 qaybtan waxaan kugu wadaagi doonaa macluumaadyo muhiim ah oo ku saabsan gudahan waxyaabahii soo kordhay tan iyo 17 hore maxaa ka soo kordhay heshiiska la doonayo inay kala saxiixdan Israa'iil iyo Hamas halkay wax marayaan waa maxay shuruudaha adag Hamas halkay maxbuus oo dhankooda oo gacanta ay ku hayaan Israa'iili ah imisa ayay ku bedelan doonaan heshiiska oo ka yaabin doona qodobada ku jira weerarka lagu qaaday mid ka mid ah xafiisadii uu lahaa Maxamed Sinwar walaalka Yahya Sinwar maxay guutada ama ciidanka gabaate lagu magacaabay ku soo arkeen dhismihii ay weerareen oo dhinaca Qaan Yunis weerarka culus ee halkaasi ka dhacay digniinta ay dawladda Iran ay soo saartay ku wajahan maraakiibta dagaal ee dawladaha Mareykanka iyo sidoo kale Ingiriiska soo dhawaada mar kale kam inoo saaxiibadeena aad baad u mahadsan tahay markaan aan eegno maxaa ka soo kordhay siideynta maxabiista iyo heshiiska ay Mareykanka iyo Masar iyo dawladda Qatar ka shaqeynayaan waxaa lagu waramayaa in Mareykanka cadaadis xoogan uu saarayo maamulka Israa'iil uu hoggaamiyo Benjamin Netanyahu lagana dalbanayo in heshiiska la saxiixo waxaan waxay si weyn u sii xoogaysteen oo aad la isku fahmay markii magaalada Paris oo caasimadda dalka Faransiiska lagu kulmay magaalada Paris waxaa ku kulmay taliyaasha hay'adaha sirdoonka ee Mareykanka ee Israa'iil iyo Masar iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dawladda Qatar ahna ra'iisul wasaaraha dawladda Qatar waxana arintan la sheegay in halkaasii looga wada hadlay arrimo dhowr ah waxyaabihii la isku fahmay intii Paris la joogay waxaa ka mid ah sidaan hore idin kula wadaagay in maxabiista la isdhaafsado dagaalka ugu yaraan la qaboojiyo sidoo kalena waxyaabaha la isla gartay waxaa ka mid ah in maxabiista Hamas ay gacanta ay ku hayaan lagu bedesho tiro badan oo ka mid ah maxabiista ku xiran xabsiyada Israa'iil tusaale ahaan waxaa lagu heshiiyey halkii maxbuus oo Israa'iili ah in lagu bedelan doono ilaa 100 ka mid ah maxabiista ciidamada Israa'iil u xiran ee Falastiiniyiinta ah waxyaabaha kale ee la isla gartay waxaa ka mid ah ku dhawaad 45 maalin in xabada la joojiyo oo maxabiistaasi la isdhaafsado marka Hamas shaqo badan ayay soo bandhigeen waxaa ka mid ah in halkii maalin hal maxbuus ay sii deyn doonaan waxyaabihii lagu heshiiyey qayb ay ka ahayd magaalada Paris muddo saacado ah markii lagu kulmay ugu yaraan ay isaga soo dhawaadeen dhinacyadan maadaama ay dharaan dhirinayeen waxyaabaha lagu heshiin karayo marka waxa soo baxaya Hamas xalay waa tii jawaabta laga sugay waxay yiraahdeen annaga dhexdeena ayaa tashi noogu harsan yahay markaan soo wada tashanay kadib ayaan idin la wadaagi doonaa wax walba oo ku saabsan heshiiskaas iyo waxaan ka dhihi lahayn marka Hamas ayaa hadda jawaabta laga sugaya laakiin waxa la isweydiiyay sida maxabiista loo sii deyn doonaa ma maalin kasta ayaa hal maxabiis intay sii daayaan 100 maxabiis ay sii deyn doonaan ciidanka Israa'iil ma 10kii maalin ayaa hal mar maxabiis 10 gaaraysa Hamas sii deyn doontaa ma todobaadkii ayay hal mar 7 maxbuus deyn doonaan dhinaca kalena 700 la sii deyn doonaa yaani Israa'iil naftirkeedu waxay ka soo horjeedaa in hal maxbuus lagu bedesho 100 maxbuus ah oo waxay leeyihiin markii hore ilaa iyo 3 ay ahaayeen ugu yaraan 10 la gaarsiiyo iyo waxyaabaha ayay dalbanayaan sidoo kale laguma heshiinin xabba joojinto inay noqon doonto mid ku meel gaar ah oo maalmo kooban ah iyo inay noqon doonto mid dhameystiran weliba waxay u badan tahay Israa'iil mid dhameystiran inay ka soo horjeedo oo ay doonayso maalmo ku meel gaar ah in xabadaasi la joojiyo maxabiista inta la isdhaafsanayo marka Hamas waxay ku gorgortamayaan oo ay gacanta ay ku hayaan waa maxabiista waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan in 136 maxabiista gacantooda ay ku hartay 4 maxbuusna hore ayuu u haysteen taas oo wadarta guud ka dhigi doonta ilaa iyo 104 maxabiista oo muddo badan ay Hamas ku gorgortami karto laakiin sida badankiin baad ku talinaysaan oo aragtiyadeena ama committee-deena aan ka aragnay Hamas sida oo kale ay u fikirayaan uma doonayaan hal mar inay maxabiista wada dhiibaan sababtoo ah waxa kaliya ay ku gorgortami karaan oo ay dhihi karaan waa in ciidamada Israa'iil ay gabi ahaanba magaalada isaga baxaan waxa soo baxaya qorshaha marka in si tartiib tartiib ah ciidamada Israa'iil magaalada Qaza looga saari doono kadibna amniga magaalada lagu soo xirin doono dhinaca iyo maamulka iyo maxaa xiga laga wada fikiri doono waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha arintan waxaa ku soo biiray xitaa dawladda Turkiga oo taliyaha hay'adda sirdoonka dawladda Turkiga ayaa tagay magaalada Doha oo dalka Qatar halkaas oo kula kulmay mas'uuliyiin ka tirsan xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta gaar ahaan Hamas waxana lagala hadlay siideynta maxabiista iyo ugu yaraan sidii amni loogu soo dabaali lahaa guud ahaan maalinka Gaza intaanan qodobkan ka bixin waxaan rabaa inaan raaciyo Mareykanka wuxuu dadaal badan ku bixinayaa in Israa'iil iyo Hezbollah ay isfahmaan oo ugu yaraan heshiis nabadeed la kala dhexdhigo
sida oo kale saraakiil hore oo ka tirsanaa ee ciidanka Mareykanka iyo sirdoonka Mareykanka ayaa waxay leeyihiin Israa'iil uma sahlanaan doonto inay ku guuleysato marinka Qasay iyo waxa ka soconaya sida daraadeed way ku qasban yihiin inay wada hadal ay galaan Hamasna la leeyahay dagaalkana la soo gabagabeeyo aragtidaas waxa qaba saraakiil badan oo Ameerikaana Mareykanka laftiisa wuxuu doonayaa in Hezbollah dagaalka toos aanay ugu soo biirin oo iyagii Israa'iil la wada hadalsiiyo sidaasna ugu yaraan shaqaaqadaha dhanka xadka ka jira la soo gabagabeeyo qodobkaas aynu halkaa kaga gudubno waxaan raacinayaa qodob kale qodobkan waxa uu ku saabsan yahay weerar adag oo ka dhacay koonfurta magaalada Qasay gaar ahaan Qaan Yunis ilaa xalay waatii aan idin la wadaagayo dagaal adag inuu ka dhacay dhinaca Qaan Yunis dagaalkaas waxa la ogaaday aagga kala duwan inuu ka dhacay laakiin hal aag dagaalka ka dhacay ayaa ahaa kan ugu xoogan aaggaasi waa halka uu xafiiska uu ku lahaa Maxamed Sinwar walaalka Yahya Sinwar yani Yahya Sinwar wiil la dhashay oo Israa'iiliinta aad ay u baadi goobayaan xafiiskiisa ayay sheegeen inay weerareen qoraal ka soo baxay guutada gabaate lagu magacaabo ayaa waxa lagu sheegay ama lagu yiri sidatan waxaan weerarnay xafiiskii uu lahaa Maxamed Sinwar oo ku yaala dhinaca Qaan Yunis waliba bartamaha magaalada Qaan Yunis ciidamada ama xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa halkaasi iska horimaad xoogan nagula galay iyagii ayaaba qiranaya in dagaal adag uu ka dhacay dhinaca iyo xafiiska Maxamed Sinwar waxay sheegeen markii dambe inay u soo gashay inay gudaha u galaan dhismahan oo ku yaala dhinaca Qaan Yunis ayna halkaasi ay ku arkeen waxyaabo badan oo ka yaabiyay waxyaabaha ay ku arkeen inkastoo ay badan yihiin sida iyaga ay sheegteen haddana waan soo koobayna insha Allah waxay yiraahdeen marka hore waxaan ku aragnay bambaanooyin iyo waxyaabaha qarxa oo ay isticmaalayeen xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta waxa kale oo ay sheegeen inay ku arkeen goob lagu tababaro ciidamada sida hadalka u dhigeen waa dhismo ku yaala dhinaca koonfureed ee magaalada Qasay tababarka goobta lagu bixinayo marka waxay yiraahdeen darbiga waxa ku sawirnaa albaabka laga galo mid ka mid ah deegaanada xoog ay ku haystaan ee Kibbutz la yiraahdo oo ciidamada ama dadka Israa'iil lagu deegaameeyay waxa kale oo yiraahdeen waxaan meesha ku aragnay sawirada saldhigyo ay ciidamada Israa'iil isticmaalaan marka waxay ka dhigan tahay in lagu tababarayo halkan guutooyinka fulinaya weerarka yani kuwii fuliyo ugu yaraan weerarkii ka dhacay dhinaca iyo waqooyiga magaalada Qasay halkaas oo ciidamada Israa'iil 7 Oktoobar 10 loogu dhigay iyaga oo wada hurda marka waxay taagan yihiin halkan waxay u badan tahay in tababar lagu bixinayay laguna tababarayo ciidamada weerarada qaaska ah fulinaya ma aysan sheegin Maxamed Sinwar inay ku soo arkeen laakiin haddii ay ku soo arki lahaayeen way soo bandhigi lahaayeen waxaana u noqon lahaa howlgalka ugu weyn oo ay ka fuliyaan magaalada Qasay tan iyo 7-20 Oktoobar markii weerarka dhanka dhulka ay soo qaadeen marka waxa kale oo yiraahdeen waxaan ku aragnay hal kale ama hal arin oo kale oo ah albaabada laga gala godadka marinka Qasay ayaa sidoo kale ku yaala bay yiraahdeen dhismahan yani albaab weyn oo markii loo dhaadhacay kugu sii ridayo godka dhulka hoostiisa ku yaala oo xoogaga Hamas ay isticmaalaan ayaan halka ku aragnay bay yiraahdeen waxa ugu weyn oo ay la kulmeen waxa ay ahayd dagaalka adag oo ay kala kulmeen xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ilaa ay xalayna halkaasii dagaal adag ayaa ka soconaya ma jir wax war oo ka soo baxay dhanka Hamas oo ku saabsan gurigan oo ay sheegeen in ciidamada Israa'iil ay galeen inuu sax yahay iyo in kale wax walba oo ka soo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah aad baad u mahadsan tahay macluumaadkan lamid intaan ku kulmi doono